magacaygu waa maxamed cabdullaahi waxa aan ahay soo saaraha iyo tabiyaha barnaamijka la hadal dhaqtarka Raria ee TV-ga Shabeelle ee magaalada Muqdisho waxaan idin la wadaagayaa wargelin ku saabsan dhaqtarka todobaadkan martida ku ah barnaamijka la hadal dhaqtarka iyo mowduuca aan kaga hadli doono hadaba waxa barnaamijka marti ku ah Dr. Maxamed Cabdulxamiid oo ku takhasusay daaweynta cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo baabasirka kana hawlgali jiray isbitaalka Somali Syrian haddana ka shaqo bilaabay isbitaal u gaar ah cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo baabasirka kuna yaala wadada Taleex agagaarka maqaayadda Fadhxi waxaana barnaamijka uga hadli doonaa dheefshiidka iyo baabasirka bulshada inagu xiran weydiimaha ay qabaan hoos ayay inagu reebi karaan dhaqtarka ayaan hor dhigi doonaa toosna waad uga qayb qaadan kartaa barnaamijka oo soo gelaya habeenka Jimca ay baxayso sabtina soo gelayo kowda iyo barka fiidnimo sidoo kale waxaa xusid mudan in qaybta Raariyaha Shabeelle Jimcaha Bariya markuu waqtigu yahay 4 iyo barka subaxnimo uu dhaqtarku marti ku yahay su'aalaha aad qabtaanna toos ayaad u soo weydiin kartaan dhaqtarka